waa kooxda qeylo dhaan oo soo saartay hees ay kaga soo horjeedaan ay ku diidan yihiin jeneraal Gabra. Gabra ma doonayno annagu. Waa mirihii Cabdullaahi Cali Madoobe, laxankii Xuseen Shirac Ciyaar Jecel, muusikii Maxamed Karaama, studio Karaama London, waxaa kala qaadaya fanaaniinta kala ah Cabdullaahi Cabdi Weheliye, Fawsiya Fanka, Xuseen Shirac Ciyaar Jecel, Cabdullaahi Axmed Iimaan. Waa isku dubir ribkii kooxda qeylo dhaan abwaanadeeda iyo fanaaninteeda iyo shacabka Soomaaliyeed. Maasiridin. Gogoynta dalkeena iyo adiga gobolaysi wada shababka adiga gurmada rasaasta adiga gudbiya adiga guushe nanceeb Gabro. Gogoynta dalkeena iyo adiga gobolaysi wada shababka adiga Sasta adiga kutiya adiga gushe nanheb Gabro. Adaha keshna gudu furay adaha gura ay shabigi adaha guriya henda gubay asayda Gabra u xiray Gabro. Adaha keshna gudu furay adaha gura ay shabigi adaha guriya henda gubay asayda Gabra u xiray Gabro. Wuxuu keediri mar hore haddaan gabalkay ku jirin walle gudiray aniga astalkayga ma goyn karteen. Wuxuu keediri mar hore haddaan gabalkay ku jirin walle gudiray aniga astalkayga ma goyn karteen. Qabankaad garab satiyo daciif magaciisa gabay shisheeyaha mooday gacal taariikhda xumaan ku galay qodkooday qodanayaan. Qabankaad garab satiyo daciif magaciisa gabay shisheeyaha mooday gacal taariikhda xumaan ku galay qodkooday qodanayaan. Kuma jiro kuma
dilan amaan guluf laga horgeyn kabood maran baa xibtee soomaalay garan dantaayo garaadiyo xog midee erido waa loo dhashee gunnima lama qaayibe kafiyadiid waxaan ku qaban haddii aan laga gilgilan ammaan guluf laga horgeyn kabood maran baa xigtee soomaalay garad dantaayo garaadiyo xog midee erido waa loo dhashee gunnima lama qaayibe kafiyadiid waxaan ku qaban erido waa loo dhashee